ciidamo katirsan nabad sugida sirdoonka qaranka ee nise ayaa waxa ay howlgalo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen qaar kamid a xaafadaha degmada baled xaawe ee gobolka gado howlgalkani ay sameeyeen ciidamada nise ayaa waxa ay ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha iyagoona sidoo kale xaafadaha qaar ay guri guri u baarayeen howlgalka ay ciidamada nise ka sameeyeen beled xaawe ayaa lagu sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada beled xaawe iyo deegaanada ku hareereysan waxaana sidoo kale ay sheegeen saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysay in ay howlgalada sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga degmada iyo deegaanada hoostaga si bulshada degmada beled xaawe ay nabad iyo amni ugu noolaadaan degmada baled xaawe ee gobolka geda ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka al-shabaab ay weerarada ka geystaan iyadoona dhowr jeer oo horey ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya al-shabaab iyo ciidamada dowladda maryan cali nur maaria cba tv mqso oo ku hadal bihii oo dhan oadaroo liyaku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo kuu bilaas haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber ideed argees ama xidig aba eberaa aargeesticmaal habakada ugu balaaangyga somalilan